جامعه توغدير او كميده هرمودك iyo horyaalka jaamacadaha dalka ayaa waxay si meeqaamkeedu aad u sare lahayd dalka ugu soo dhaweeyneysa qaar kamida culimada waaweyn ee caalamiga islaami oo ah madaxda jaamacadda rabaaniyiin alcaalamiya ee fadhigeedu yahay dalka mareykanka jaamacadda toogdheer iyo jaamacadda rabaaniyiin alcaalamiya ayaa ku mataanoobi doona isla markaana iska kaashan doona dhinacyada waxbarashada sare tayayntooda waliba horumarintooda iyagoo labada jaamacadood dhawaan ay shaacin doonaan heshiiskooda iskaashi jaamacadda toogdheer waxay si mugweyn dalka ugu soo dhaweeyneysaa madaxda jaamacadda ee kala ah sheekh doktor jamaal maxamuud oo ah gudoomiyaha jaamacadda rabaaniyiin iyo sheekh doktor ciise axmed almicsaraawi oo ah ku-xigeenka jaamacadda iyo sidoo kale sheekh cabdirashiid sheekh cali suufi oo ka mid a barayaasha sare iyo weliba maamulka jaamacadda rabaaniyiin turaxibu jaamicatu toogdheer bilculamaai ladilaa mudaraa'i jaamicati rabaaniyiin alcaalamiya fii jamhuuriyati ardu soomaal فتحت الأبواب ترحيبا وشوقا للقياكم وانتشر العذر في أجواء استقبالا لكم.